dadweynaha ku dhaqan magaalada caanaba xarunta gobolka saraar oo telefishinka caalamiga ah bulsha t v mitrofoonka la dhex qaaday ayaa aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan siyaasi maxamuud xaashi cabdi oo maalintii shalay xisbiga kulmiye ka saaray xubinnimadii xisbigaasi waana kuwan bulshada magaalada caanaba oo aragtidooda ka dhiibanaya arrinkaasi. bismillahi raxmaan raxiim, aan ku dhowahay bulsha t v. haddaan su-aasha reygeyga ka dhibto, runtii waxaa bulshada somalilan wax la yaaba ku noqotay horta in buuni oo xisbiga wuxuu laga soo yeeriyey uu yaahdo maanta maxamed xaashi oo xisbiga xukuumadda uu ku taagan yahay ah inuu yaahdo waan ka saarayaa. waa ay xisbigii kulmiye liidar u noqdaan buuni iyo xasan shahar iyo cabdicasiis caagaweyne iyo inaan dhaamin ay liidar u noqdaan oo ay maanta hogaanu yihiin, taasina waxa ku tusaa inuu xisbiga kulmiye kasii baxayo siyaasadda uu kasii siibanayo. gaar ahaan waxaan ka hadlayaa saaka reygeyga siyaasi maxamed xaashi gar iyo gardarraba horta waan wadanaa haddanahay gaar ahaan bulshada heer caynaba ee gobolka saraar. marka waxaan ka xunnay in laga saaro tiga kulmiye raantii, marka waa siyaasi qaran, siyaasi shaksina maaha ama siyaasi beeleed. bismillaahi raxmaan raxiim, walaal waan ku salaamayaa, bulsha t vna waa soo dhoweynaya. haddaan isku dayay su-aasha odhanaysa, saad u aragtaa maxamed xaashi cabdi in xisbigii kulmiye laga saaro sida bulshada jamhuuriyadda somaliland ka wada dhadhagsan tahay maxamuud xaashi iyo xisbiga kulmiye in muddo aba dabad meer bay kala ahaayeen. maxamuud halbaa seego oo deg deg baa ka muuqday oo inuu xisbiga uu tacabku kaga jiro siduu isagu sheegayo ama la wada ogsoon yahay, uuna ahaa raggii waxa weeyaan ilaahay markii qayb ka mid ahaa inay bulshada jamhuuriyadda somaliland waxa weeyaan ay ku salagti garaysato xisbiga kulmiye inuu yahay xisbiga ugu fiican jamhuuriyadda somaliland, waxaad moodaa inuu deg deg ka muuqday. dee maxamuud xaashi iyo xisbiga kulmiye inaan in muddo aba cilaaqaad ka dhaxayn oo ay dabadda kala joogeen oo ay iminkana markii ugu dambaysayna ay dagaalba galeen si wejiguu doonaba ha yeeshee at least markii ugu dambaysayna lagaba saaray maxamuud waa caddaan ay cilaaqaadkoodu xumaaday. marka waxaan leeyahay waxba ma daara oo ma weyna. bulsha t v weyn ku dhowah rayigeeyaanu ku hadlaynaa inaan xaashi ninka la yidhaha ciddii taabatay waxa weeye dunida waa lawaaya baan ku dhigdiyey wax kale kuma garatidi. waxa weeye inaan xaashi waa laga khaldan yahay, waxa weeye siyaasaddan dee wuu dhaafay tan inaan bix ku sareynay oo ka sarreeya war ninka xusbiga ahaa weeye isagaa iska ahaa ninna gurigiisa dee lama yidhaahdo. waxa weeye goorma ka baxaysaa iyo goor yaa in xaashi waxa weeye waa laba taabtaan. halka waxaan kaga hadlaynaa kana xunnahay saarista laga saaray maxamed xaashi xusbigii kulmiye ee ula soo shaqeynaya muddada dheer kana tirsanaa, waxaana ka dhigay ilaa weliga la soo shaqeynayay xusbiga kulmiye wuxuu ku taagnaa ninka maxamed xaashi baa baaburkiisu meesha ku joogay, laakiin ma qabno hadduu ka baxay horta baburki yaro kulmiye baa meesha ka muuqday. waxaa laalay wuxuun kulmiyadda meel la arki karaana ma jirto. markaa kuleeyaan xeerarka kulmiye ama qawaaniinta u dejisan qof xusbi ka mid a waxa loo yaqaano maxay ahay ee location ka mid wax loo yaqaano in laga dhigo meel kale ka tartamaa kulle waa kama nooc. markaa saa darteed anigu waxay la tahay arrin wanaagsan ay qaadeen wax loo yaqaano hoggaanka wax loo yaqaano xisbiga kulmiye, waana arrin aan soo dhoweynayo inay ka saaraan golaha dhexe maxaa loo yaqaano ama gebi ahaanba xisbiga ay ka saaraan ama ka aydhiyaan. sababtaan leeyahay taas waxa weeye maxamuud xaashi berihii u dambeysay waxyaabuu ka shaqeynayay waxa kamid wax loo yaqaano danta waxa loo yaqaano mucaarad ku shaqeynayay. haddii aan isdul taago waxaa wageeday noolankii wax loo yaqaano kursiga wax loo yaqaano aqalka baarlamaanka oo isagu ka shaqeynayay badankiisa qeyb dhexaadlana u lahaa. ta kale maxaa wax loo yaqaano aan ugu aananaya ama waxa leeyaha looga saaro waxa weeye iyaduna wuxuu maxay ahaday uu muddadii u dambeysay ahaa wax loo yaqaano musharax u taagan wax loo yaqaano ama loola mugu jiraa siduu u heli lahaa wax loo yaqaano guddoomiyaha xisbiga wadani. markaa qule dee wax maxay ahaday aan wanaagsaneyn ayuu sameeyey isagoo sheeganaya inuu xisbi ka tirsan yahay. haddaanu nahay dadweynaha ama gobolka saraar ee magaalo madaxdiisu caynaba tahay in laga saaro mujaahid maxamuud xaashi cabdi oo halgamaduu dalka usoo galay iyo waxyaalo usoo galay maruu la shaqeynayay kulmiye oo qoladii wax ka asaastay ahaa iyo mar ka horreysay oo ilaa slm lahaa waxyaalo uu qabtay nin kasta oo dee markaa jiray wuu og yahay, aada iyo aada buu ogya uga warhayaa. markaa aada iyo aada ayaan uga xunnaa in xisbiga kulmiye laga saaro maxamuud xaashi cabdi oo halyeeyada ugu horreeyaha. midba horta ugu yaab badan oo waxaa ugu yaab badan ninkii buuni baa maxamuud xaashi xisbigii ka saaray, taas horta waa yaab oo buuni shalay u yimi
إن حاشنا وحا أركم دي لكن شان إسكاس يو أختي أو سامحي حمد حاشنا وحا يطاي إن بدن بو سياسة دك سويتشري إن مكرا إنو دي وحاوي يانون أحايدون إنو أهيقو كل أنا وحي لها بوانيت كل مية إنو مركي غربا أنا وكد دك ديجين أو سوغو شان إسكي سوايو موسيب بيحبين سوا مشرحا أي أمر بناك على بيجي طبيعة تنوو سامري وحانو كوكولي استاخر كودن بيه محمد سلمان سؤال محمد قنعية تلفزيون عالمي جاي بولش تي في عينوا أبك الذهب بلاس يا عصريين تعرفين شركة الذهب شيل معمل موقع شركة الذهب شيل يكون سكر لسي أبليكيشن الذهب بلاس أو كوف لدينا يسلا مركز شيل كوف كوبية بمن ببهية هذاك إيه ذهب ذهب بي إلى ذكية شركة الصمتل ولبا ذهب بلاس وحاطه استعمال كرتها دل إيه دبده هذا بقى سيرة أيوه شقينا يشيك الدها بلاس جل أب ستور كامو بلاي ستور كموبايل كاجا كده من الرياضي الدها بلاس مركو كوسو دقو استيوان جلي هذا قو راعي ويديمة هاي استيوان جلي وبهرين كقر نمبر كاجا سومتل إيميل كاجا سميسونا باسو كوجارا وقدومينا جلي نمبر سيرة كاجا إيه ذهب إنت هسي كده بعادي أيادو استعمالك كرتاء ذي كده كتشر أبليكيشن الدها بلاس